aqoon isweydaarsigani oon socon doon muddo 10 cisho ah ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle waxa ay u furtay 40 sargaal oo ka mid ah saraakiisha booliska ka howlgala dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona munaasabadda furitaanka ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Umeyr Makraan iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Cadle. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furitaanka ka hadlay taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan iyo qaar ka mid a saraakiisha booliska. Saraakiisha booliska Hirshabeelle oo saldhigyada iyo qaybaha kasooban, waxaa kaloo la jooga macalimiintii ku diyaara macalimiintii oo booliska federaalka laga soo diray oo la rabo inay wax barto saraakiisha booliska Hirshabeelle. Saraakiishaas oo ka kooban saldhigyada iyo qaybaha waxaa la baraa oo la rabaa in la baro heerka saldhigyada, aqoonta saldhigyada oo la tayeyhayo iyo bulshada. Run ahaantii saldhigyadu waa lafdhabarta booliska oo u adeegaya bulshada, isku xiraya bulshada iyo booliska. Saraakiishaas waa laga tayeyhayo sida ay bulshada iyo ula mucaamil lahayd iyo dadkii la soo xiro kuwa banaanka laga soo qabayo. Adiga waa aqoontii saldhigyada lagu kordhihayo. Marka mudan wasiir, waxaad la inaad kusoo dhawaato in aqoontii qarannimo ee fujiday xamar, maadaama Soomaaliya ku heshiisay in dadaadajiyo maamul oo la geeyo gobollada iyo degmooyinka ilaa heer tuulo, annagana inagoo ka turjumaynaya aan mataqaana waajibka dastuuriga aqoontii aan haynay inaan soo daadajino oo aan ugu nimaadno dowlad goboleedyada halkooda oo aan soo gaadhsiino wixii aqoona oo marka annaga aan hayno. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Umeyr Makraan ayaa dhankiisa madasha kaga hadlay. Dowladnimadana waxaa muujiyay maartay ama bulshada iyo dowladda isku xira oo koronfanka u ahayd xiriinta weyn ayna u xamalaysaa inuu yahay booliska. Waa mid aan aad iyo aad maartay sugayna muddo badan, laakiin waxaan rajaynaynaa sidaynu anta noogu bilaabatay inay maartay u socdo dhismihii booliska iyo qabanqaabadii diyaargarowga booliska. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Cadle ayaa ugu dambeyn u furay aqoon isweydaarsigani. Cadaaladu waxay ka bilaabataa booliiska, waxay ka soo bilaabataa askariga dembi baaraha oo dembiga baarayo. Haddii askariga dembiga baarayo wax khalada qoro, cid cadaalad toosi karta jiri mayso. Hadal badan waxba tari maayo. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo oo kaliya waa mahadsantihiin insha allahu tacaala, tababar wanaagsan, seminaarkuna waa noo furan yahay insha allahu tacaala. Waa markii ugu horreysay aqoon isweydaarsigani noocan oo kale aan loo furo saraakiisha booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle tan iyo markii Hirshabeelle ay maamul goboleed noqotay. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Star TV, Jowhar.